markaan arko wajiyadiina oo aan dhageysto hadalkiina fikirkiinana aan qiimeeyo walwalka aan soomaaliya u qabana wuu iga yaraadaa rajada aan galmudug ka qabana way kordhaysaa sababtoo ah wiilashii gabdhaha meeshan ka hadlay iyo fikirkooda iyo hadafkooda waxaan runtii aaminsanahay soomaaliya rajo weyn inay leedahay marka horta aniga lafteyda iyo halkan dhiirigelin ii ahayd casuumadda waa ku mahadsantihiin xafladdii xalay aad abaabusheen oo qof walba oo daawaday uu runtii aqbali waayey inay dhuuso mareeb tahayna waa ku mahadsanteen magaaladiinnana waa u hiiliseen ra-iisul wasaarihiinnana waa soo dhoweyseen waxaan ku bilaabaa marka hore wiilkii yidhi maadaama aad reer galmudug tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad noo tiraahdid habaraawe haruudka u buuxe waa idiin idhi xalay waa idiin idhi 26-ka juun ayaanay idinka fakanin mashruuca la yidhaahdo dibudhiska galmudug midaysan tayaysan toosan hufan waa xuquuqdii hadda aad ka hadlayseen waa mustaqbalkii hadda aad ka hadlayseen maanta waxay soo gaartay meeshii ay ugu rajada fiicnayd oo kulligiin aqhrisantihiin looma fiirin karo gobolkee ka soo jeedaa ama degmadee ka soo jeedaa yaa mucaarada yaa muxaafada kulligeen waxaan rabnaa hadda meesha hadda ay taagan tahay hadday gadaal uga noqoto mas-uuliyadna wada saaran waayo xalayto waxaan shacabka soomaaliyeed hortooda ka sheegay in gogoshii halkan la dhigi doono waxaa kaloo aan shacabka soomaaliyeed hortooda ka sheegay in ciidamada hay-adaha amniga ay halkan ka howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan waxaan idhi ma aha bisha soo socota ma aha usbuuca soo socota waa inay berri noqotaa maalinta berri ah waxaa dhuusa mareeb imaan doona taliyaha ciidanka xoogga taliyaha ciidanka booliiska taliyaha ciidanka asliibta soomaaliyeed tan kale waxaa runtii muuqata meelihii aan ku soo wareegay oo dhan galmudug yacnii yididiilo soomaaliyeed ayaa ka muuqata rajo soomaaliyeedaa muuqata hami soomaaliyeedaa muuqda waana run dalkani wuxuu u baahan yahay dad ka fikira mustaqbalka fog sida kuwii xorriyadda soo dhaliyay wuxuu u baahan yahay dhallinyaro sidiina oo kale ah runtii hal shay oo idinka khaldan uma jeeda aniga caqligii waa leedihiin niyaddii waa haysaan maskaxdii waa haysaan waxaa u baahan tihiin inaa is-abaabushiin degmooyinka idinku dhow dhallinyarada ku joogta aad ku xirantaan kuwa ka sii fog aad ku xirantaan si marka ugu dambaysa aad u noqotaan dhallinyaro midaysan waddankoo dhan oo awoodda waddanka si midaysan oo cilmiyaysan ula wareega laba sano iyo xoogaa ka hor markaan ra-iisul wasaaraha noqday ma jirin fikirkan ah dhallinyaradan sidaan u soo jeeda idinkaa idinka baqnaa hadda sababtoo go-aanka markaan gaarayna waxaan isleenaa shacabka soomaaliyeed maxay dhihi doonaan waxaa soo dhowaanaysa awooddii inaad la wareegtaan waqtiyay qaadanaysaa laakiin sida gabadhaanu sheegtay waa muhiim idinku hadda inaad ku dhowaataan si kuwa idinka dambeeya ama dhallinyarada idinku xigta boqolkiiba boqol awoodday ula wareegaan fursad weynaana dalka ka muuqata annaga marka inteenna halkan fadhido isugu nimid maadaama dadkii reer galmudug aan niyaddooda soo celinay oo qof walba hadda indhihiisu ay soo fiirinayaan magaaladan dhuusa mareeb gogosha la dhigay qofka iskale hadduu ka shaqayn waayo inay miro dhasho qofka gogosha iskalaha ku ceeboobaya ma aha marka yaa madax ah yaa xildhibaan ah yaa culumo ah gogoshii reer galmudug waxaa loo keenay reer dhuulso mareebeed haddii gogoshan halkan taallo marka aad ka miro dhalin weysaan xisaabtaasu way isku xiran tahay meesha ay ka khaldanto arrinka labaadan rabo inaan idiin sheego waxay tahay dhallinyaro soomaaliyeed ama dad soomaaliyeed shacab soomaaliyeed oo galmudug ka mida oo waxaa jira mustaqbalkooda uu ku xiran yahay gogosha la idiin keenay sida aad u maaraysaan waa inaad ka fikirtaan marka dadka soomaaliyeed oo walaalihiin ah oo qaraabadiin ah
oo dariskiin ah oo isku gobol tihiin oo isku dowlad gobol tihiin oo mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay idinku sidaa u dhaqantaan, waa inaad intaa ka fikirtaan, aad tiraahdaan waa inaan macnaha annagu aan u dhaqmayno waa inuu xambaarsanaadaa macno ka weyn. Go'aanka aan gaarno wuxuu saameynayaa wiil ama gabar Soomaaliyeed oo meel aan meeshaan ahayn degan. Waxaan jeclaan lahaa marka idinkaa dhallinyaro u ah dalka, idinkaa magaalada iyo gobolka u ah, idinkaa aqoonta u leh, laga bilaabo berri markay taliyaasha ciidamadu yimaadaan iyo marka aan isugu keenno adduunyada iyo dadka ka kala socda gobollada galmudug oo dhan, idinkaa la idinka rabaa in indhihiinnu ay soo jeedaan oo mashruucaan aad ka mari dhalisaan. intaas ka sokow, waxyaabaha aad sheegteen oo dhan waa dhab. Waddankeennu wuxuu ka soo kabsanayaa ku dhowaad 30 sano oo dhibaatooyin badan la soo maray, laakiin hadda meel fiican aan joognaa sidaad idinkuba sheegteen, oo dhaqaalaheenna dib habeen lagu sameeyey oo kor u kacaayo oo musuqmaasuqu uu yaraanayo oo bangiyadii la dhisaayo oo heediha adduunka dhaqaalaha inagu soo xirmayaan oo aan qarka u saarannahay, qarka aan u saarannahay in ka yar 6 bilood in deynta qaybteeda ugu horreysana la ka cafiyo. Macnaheedu ay tahay in billions of dollars ay dalkan imaan doonaan. Khilaaf waa inaan dhinac iska dhignaa, marka dan gaar ah waa inaan dhinac iska dhignaa. Dhaqankii hore oo ahaa in dalka la xumeeyo oo qofka waddankiisa ceeb ka sheego, in qabyaalad lagu shaqeeyo, in dan gaar ah lagu shaqeeyo, waa in la beddelaa, dhaqan kale lagu beddelaa oo ah waa in aan ka shaqeynaa dowladnimo adeeg siisa ummadda Soomaaliyeed oo iskuulo lacag la'aana bixisa, oo isbitaalo lacag la'aana bixisa, oo caafimaad siisa, oo dadku ay shaqo ka heli karaan, oo bangiyo dadka lacag amaahin karta la helo. Nidaam dowladeed oo shaqeynaya in la dhiso waayo, oo qofka Soomaaliyeed uu jeebkiisa ka dareemo, uu amnigiisa ka dareemo, oo mustaqbalku ka dareemo. Waxaana saas looga shaqeyn karaa in la helo dhallinyaro idinkoo kale ah oo dowladda garba u noqoto, khaladka ka ilaalisa, la xisaabtanto. Haddii barka dhaqaalahana dib habeyn lagu sameeyo, amniga iyo ciidankana dib loo habeeyo, adeegyana la bixiyo markii dhaqaaluhu ay isu soo bataanba, waxaa imaanaya fikirka ah maxaa haray. Waa in la helaa siyaasad loo dhan yahay oo shaqeynaysa, dastuur aan wada fahamsannahay, doorashooyin mustaqbalka idinku codka ah bixisaan, awood qaybsi aan shaki dadka kala gelin laakiin isku soo dhaweysa, madaxnimo la doortay oo aan ahayn waa inaan ahaanaa qabiil hebel ama qabiil hebel, laakiin qofka Soomaaliyeed uu qarankiisu u adeegayo. Meesha hadda aan joogno waa bilow aas-aas ah, laakiin fallaartu ay dhinaca saxda u socoto. Meeshaas marka inteenna hadda joogtana waa inaan ku far adeegnaa, intiina dhallinyarada oo mustaqbalka la wareegi lahaydna waa inaan ku far adeegtaan oon hore u sii wadnaa. Qof walbo Soomaaliyeed oo danaynaya inuu kursi qabsadana mustaqbalka, xataa hadduu hadda mucaarad yahay, waa inuu ka fikiraa meesha aad berri imaanaysid inay kuu wanaagsan tahay, way fiican tahay in la wada shaqeeyo. Marka waa muhiim midnimo iyo wanaagaan idin rajaynaya. Reer Galmudug waan idinku soo noqon doonaa inshaa allah.